maanta waa yowmu carafa maalinta ugu weyn xajka in ka badan 2 milyan iyo bar xaaji ayaa maanta istaagay deegaanka carafa si halkaasi ay ugu qaataan maalinta ugu weyn xajka buurtan carafa oo magaca waxaa loo siiyey waa halkii aabaha reer aadan uu ku aqoonsaday xawaa kadib ka soo bixitaankoodii jannada deegaanka carafa waxa uu dhacaa bariga magaalada maka al mukarama waxaana wadada daa'if uu jiraa dhowr iyo 20 kilomitir sidoo kale tiro dhowr kilomitir ayuu jiraa deegaanka mina waa halkii shalay ku soo qaateen iyo mutaruya ka badan 11,500 xaaji uu ka soo xaajiyey soomaaliya ayaa istaagay maanta deegaanka carafa aroornimadii hore ee saaka ayaa basas waaweyn looga soo qaaday deegaanka mina waxaana la keenay deegaanka carafa ma jiro qof qof kale ku mashquulsan waxaana cid waliba ay akhrisanaysaa qur-aan iyo ducooyin iyagoona eebe ka baryeen xajkoodu u aqbalo qaar ka mid a xujeeda soomaaliyeed oo hon cable tv kula hadlay deegaanka carafa ayaa waxay sheegeen shucuurteeda maanta aad iyo aad bay u kacsan tahay maasha allah maanta waxaanu taagannahay carafa ayaan taagannahay aad baynu faraxsannahay ma fahanti maasha allah wallaahi billahi dareenkii maanta lama qiyaasi karo muslimiinta oo muslimiinta dhammaantooda maanta aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin waa maalinta maalmaha adduunka ugu weyn sida oo bilaha ay bisha ramadaan ay ugu barakeysan tahay maalmaha sanadada adduunkuna waa maalinta ugu weyn bada ma fahanti maalinta carafa muslimiinta dhammaantood aad bay u faraxsan yihiin maanta waxaanu joognaa carafaanu joognaa maanta maantana waa maalin qiimo badan oo ilaahay dembigii naga dhaafayo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad iyo aad baan ilaahay ugu mahadnaqaynaa waanu wanaagsannahay waa yowmul carafa waa maalintii dembigii ilaahay dadka ka dhaafiyey ya ilaahayna waanu baryaynaa inuu ilaahay dembiga naga dhaafo waxaan ka soo xashay hargeysa dadka muslimiinta waxaan leenahay ilaahayow dembigaga dhaaf iyo dembigii waalintiida dhaaf iyo dembigii ummadda nebi maxamed ilaah u dhaaf maantana waa maalintii 9aad yowmul carafa runtii ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in qof allaaliyo qofkii inta timid xajka dunuubtooda inuu dhaafo inta aan imaanna ilaahay inuu ka waco dadkii ducada inoo soo dhiibana dee ilaahay amuurahooda ha sahlo annagkana amuurana ilaahay ha sahlo ilaahay nagama dhiga kii ugu dambeeyey ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu mid kasta naga waco waan u mahadcelinay hon cable tv runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado xajka oo ilaahay cabduqaadir qayska hon cable tv carafa sacuudi arabiya